kulanti wacaan wanaagsan daawadyaal halka a muuqaalka t v waxaad ku soo dhawaataan barnamij aleedkeenna qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doono waxaa qayb ka ah ciidamada ukrain oo weerar ogalcelina qaaday taliiska ciidanka ruushka ay ku leeyihiin qaybo ka mid ah gobollada mikalof donesk lohaneski oo warar la yaable ay kasoo yarayaan maxaa ka jir in duqeyma aanu kala joogsi lahayn ay diyaadaha doroneska fulinayaan wararka ugu dambeeyay xaalada e wadanka ukrein ayaanu saxbayaal eegi doonaa iyo sidoo kale hanjabaada ugu dambeysa ee ruushka ee ku aadan magaalooyinka waaweyn ee dalkan yukrein cutubya ka tirsan gantaalada waaweyn iyo madaafiicda yukrein ayaa weeraray saldhig taliska ciidamada ruushka ay ku leeyihiin saddex goobood oo ay u badnaayeen xoogaga kuwa soo duulay fariisnimo ay lahaayeen saddex goob oo difaac cerka ah iyo sidoo kale lix shee oo kale oo muhiim ah shaqaalaha guud ee ciidanka qalabka siday yukrain ayaa sidan ku sheegay warkii subaxnimadii saake lagu daawacay bartooda facebooka sida waabaahaysay warbaahinta ukrain form oo ay ukrain leedahay ما تيلا صودا فعدو غو حاي سوقا دي شن ويرار و جنتالا لابي اي صدن ويرار و عركا سيدو كالا كنتن ويرار ايا استعمالك حيالا دار جحي سنمو اي تيرو بربحنتو وحال لغو حسين إذا ما روش كايد ديراد دا ساريان دادال كودو غوين ايكوها دنفولينتا فلالك ويرار كايا الليمون bakhmad afdiifka iyo marinka guud ahaanba difaaca ukrein ayaa iska caabiyey in ka badan toddobaatan weerar oo bakhmed afdiifka iyo marinkaba ay weli ku sugan yihiin xudunta dagaalka iyo goobaha muhiimka jihooyinka folon bolosea iyo deegaano kale ayaa xaaladda howlgalku si weyn u saameeyey oo ay ka socdaan dagaallo maalintii oo dhan cadowgu waxa uu waa duqaynayaa bay leeyihiin ukraine folina bazefka iyo sidoo kale resan magaalooyin waaweyn oo gobolka saami ka tirsan weeyaane sidoo kale magaalooyin istratiji oo gobolka kaarkif ka tirsanna duqaymo ayaa laga fuliyey iyadoo warbaahinta ukrain a bahasay sidaas dhanka kubanaska oo ay muhiimad gaara u leedahay oo qaarkif ka tirsan ciidamada ruushku duqaymo ay ka geysteen waxaana gobolka lohanesk la soo warinaya inay la kulmeen risaas waaweyn oo ay ciidamadu soo rideen waa ruushke dhanka lymon cadowga ama ruushku waxa uu fuliyey falal weerar aanu lagu guuleysan karin oo ka dhacay agaga magaalada layiaahdo bilahoorga iyo sidoo kale degano kale oo gobolka haneski katirsan sidoo kale gobolka donesk ayaa laga soo warina in tira madaaiic a kudhacee dhanka makmad ciidamada ruushka waxaay sii wadaan weerarada ay ku hayaan bakmad isaga oo isku dayaya waa ruush in uu si buudo gacanta ugudhigamagaalda rarwk aiinka badanlabaatan weerarou صعقا ذن، أنت واحد دفاعي يوكرينا يا بيه ور هذا. ciidamada ruushka ee aagga inavesga iyo sidoo kale magaalooyin kaleo istraatiiji ah oo bakhma dirislaah kuwaasoo dhammaantood ay ciidamada ruushka ay kala kulmeen weerarra culus ciidamada yukrein jahooyinka afdifka iyo sidoo kale marinka ciidamada ruushka waxay ku qaadeen tallaabooyin weerar ah oo lagu guulaysan karay markaasi laakiin waxaa ka hor yimid ciidamada waddanka yukreen ayaa la leeyahay maalintii oo dhan waxaa socdo dagaalo shan iyo toban weerar ayay soo qaadeen oo ay kusoo qaadeen ciidamada ruushka marinka halka la yirahday afdiifka intaa waxaa dheer dulaanku waxa ay duqaymo u bedeleen markii ay iska dhici waayeen ciidamada waddanka ukrain ayay bahasay warbaahinta yukrain laga leeyahay danka shakhtarask cadowgu ama ruushku waxauu duqeeyay degsiimo muhiim ah ooay lahaayeen ciidamadan waxaan arinkaasi lasoo wariyey inay saameynto kuelatay bulshada oyikasubersta ee kherson waxaay ruushku sameeyeen howlgalo <muchos> oo ay ku doonay inay ku baabeeyaan bulshada iyo gobaha istraatiijiga kabayaasha dhaqaalaha hagaajinta goobaha difaaca ciidamada ruushka ayaa duqeeyay in kabadan soon degaan oo kudhow qadka xiriirka oay ku jiraan magaalooyin istraatiiji ah iyadoo lasoo warina in subersia iyo sidoo kale kherson ay dhibaato weyn kadhacday inta laugudajira maalinti lasoo dhaafay ciidamada cerka ukrainay sideed weerar kooxaha ciidamada ruushka meelaha ay fadhiyaan halka cutubya katirsan ciidamada gantaalada iyo madaafiicdu ay ku dhufteen halgoob taliska sadex goobood oo xoog leh sadex boos oo difaaca hawada ah iyo lix walxood oo kale oo istraatiiji u ahaa ciidamada ruushka ayaa hadalkaasi lagu yidhi sida ay baahiyeen dowlada yukrein sida lagasooxegto rnorm febrar kee ciidamada difaaca uukrein waxay meesha ka saareen ilaa aaskari oo ruusha oo ay dileen kuwaasi oo badankood ku dhintay dagaalada dhanka kale haddii aynu eegno wararka la xihiira xogeyaha guud ee golaha yurub ayaa waxaa uu gaaray wadanka ukrein isagoo booqashadiisa la soo warinayo in ay la xihiirto xaalada guud ee waddanka xogayaha guud ee golaha yurub margig ayaa waxaa booqasho ay ku timi dalkan ukrein arrintaas <muchas> w u gogolo xaaraysa in rer yurub oo dhan isha ay ku hayaan waaan ku faraxsanaha inaan kusoo dhaweeyo xogeyaha guud ee golaha yurub ee uh, kiyev waad ku mahadsan tahay dadaalkaaga ku aadan in la dhiso diiwaangelinta khasaarahana la helo oo ka dhashay gardarada ruushka wasiir ka-xigeenka koobaad ee arrimaha dibadda ee ukrein ayaa sidaasi bartis wirarka ku soqray sida wasiir ka-xigeenka kobaad ee u xusay tallaabooyin dheeri ah oo loo baahan yahay si loo soo celiyo cadaalada la xisaabtanka iyo sidoo kale eisweydiinta dagaalka ruushka ayaa loga hadla sida li sanad guuradii kasoo wareegatay qabsashadii buja iyo erbin xoogyaha guud ee golaha yurub ayaa waxa ay ku nucnucsatay in kuwa dembiyada ka dhanka ah dadka rayidka ah la horkeeni doono cadaalada lana xisaabtami doono maraykanka dhankiis ayaa cunuqabateyn kusoo rogay nin lagu eedeeyey inuu heshiis hubla galay kuuriyada waqooyi i ruushka taas oo durbaba ay ka dhasheen hadalhayno waaweyn maraykanka ayaa ku dhawaaqay cunuqabateyn ka dhana nin u dhashay solofakiya oo la sheegay in uu ka shaqaynayay in uu hub ka iibiyo kuuriyada waqooyii ruushka iyadaoo dagaalka yukrein uu culays ku hayo in moskow ay hesho alaabo ciidan waaxda maaliyadda ee mareykanka ayaa sheegtay in qamiistii ay cunuqabateyn ku soo rogtay ashod maytakef taasi oo qayb ka ah dadaalada ay ku doonayso in ay ku xakamayso awoodda ruushka uu ku leeyahay in uu bedelo qalabka milatary ee ka lumay ama uga lumay gobaha dagaalka ruushka waxa uu lumiyey in ka badan sagaal kun oo qalab oo militari o culus tan iyo bilowgii dagaalka waxaana qayb ka ah mahadhada soo gaartay cunaqabateynta dhinacyada badan iyo sidoo kale xakameynta dhoofintiisa putin waxauu noqday mid aada u quus ah oo uu bedelay jugiga dagaalada ayuu yihi xogayaha maaliyada ee wadanka mareykanka jonet yellen qorshayaashan e, la midka ah heshiiska hubka ee u raacay shaqsiyan ayaa muujinaya in buutin uu waa ka jeesanayo ama uu jeesanayoba alaabqaybayaasha ugu dambeeyey dhinaca waxaa u jeesan doonaa baa leeyahay iiraan iyo sidoo kale jamhuuriyadda dimuqraadiga ee kuuriyada koonfureed waxaana taasi ay meesha ka saaraysaa in wili ay dhinaca ku hayaan maraykankuna uu u hanjabo wax yar kadib markii lagu dhawaaqay cunaqabateynta aqalka cad ayaa walaaca ay ka muujiyaan kuuriyada waqooyi ay siin doontaa taageero dheeraad ah oo howlgallada milatari ee ruushka ka dhanka ah yukrain waana arrin kale oo u maraykanku isagu u arko fursad kale uu ku cadaadin karo ruushka iyo kuuriyada kale iyadoo dulaankan ruushka uu ku qaaday ukrain uu soo jiitamayay sanad maraykanku waxa uu sii waday dadaallada ruushku kaga godoominaya dhaqaale ahaan diblomaasiyad ahaan iyo sidoo kale dunida oo dhan inuu kaga jaro si kastooay ahaato ruushka ayaa ka faa'iideystay xiriirka joogtada ah ee uula leeyahay wadamada adduunka oo u arko saaxiib muhiim ah iyo lamaano ganacsiyo waaweyn yelen waxa uu sheegay in maraykanku uu sii wadi doono in uu caburiyo dadaalk kasta ama dadaal kasta oo ruushku oo uu ku doonayo inkaga baxsado cunaqabateynta ah inuu helo qalab milatari dalka sida kuuriyada waqooyi ee siena ay la xisaabtami doonaan wararkan ayaa sheegaya in uu yahay muwaadin sulfakiana ninka la qabtay hubka siinay ruushki kurada waqooyi kaas oo kale xaajooday saraakiisha ruushka iyo waqooyiga kurya si ay u abuuraan xihiir iskaashi labada hinacba oo faaida uleh waa laga soo bilaabo ilaa hornaantii hantidhowrku waxauu leeyahay ninkan layidhaahdo meedarajef waxa uu habeeyey saraakiisha kuuryada waqooyi inay u diyaariyaan in ka badan laba iyo toban nooc oo hub ah yo rasaas ah oo loogu talagalay ruushka bedelkeeda waxa uu ka shaqaynayay in diyaarada ganacsi alaabta ciriinka ah iyo badeecadaha la geeyey kuuryada waqooyi kuryada waqoyi lafteeda waxaa saaran cunuqabateyn culus oo maraykanku saaray taasi oo saameyn ku yeelan kartaa awoodeeda ay ku heli karto badeecooyin kala duwan warkuna waxa uu tilmaamayaa in ninkan u wada xaajood la yeeshay saraakiil sarsare oo ruush ah taasi oo muujinaysa in diyaarinta heshiiska lasoo jeediyey uu dhammaaday islamarkaana dantii lagalaha la gaaray unaqabateynta khamiista ayaa xiraysa hanti kasta oo ku salaysan maraykanka u haysto qofka la magacaabay waxayna guud ahaanba dadka maraykanku ku nool ka mamnuucaysaa inay la macaamilaan ganacsi ahaan caadi ahaan iyo sidoo kale shaqhsi ahaanba gudahaan saxbee alkaas ayaanu kusoo gabagabaynayaabaraamij hureedkeen tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno nabadgelyo